داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيه له مخالدين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن أورك صاحب يا الملك الدنيا دكتور كتان كسر وهذا عاوة يعياري ورحي سبضنا وعيارها كسب سريا نص هذا أو عاوة أي كم يديهين أرسنال أو دوني سين سو أي بستو عيار توي مانشستر كم يدا حانشري ولبا استيل أي مانشستر لا دحي وحن سوق هذا دونا تاجر ياش كوبد عقته والي كسيجنا يا كدي مرك يا أركين جول في وحالي دري لويس وريس إسبانر كا أو وح كهجش يجي دونا كوب كيسا عن كا سوبر كابا إسبانيا إسنا كان سعودي قال جو خبرني سعودي جو حكلا سنة يا كل مدى أجوا وين العالم كا فييرا أو أخبرين وأنا غضا أرسنال توبر هذا عصب يقول وحن سوق هذا دونا قرشو ولي مدريد أي ككود دوني سو بوجبا يقول وحن ويجي دونا تاجر ياش كوبادا عقتا غاران سيتي او عطسدين باب غوارديلو لغا بوريو كوحدا كوبادا عقتا من سيتي قبي يهانبا حلي سيدو كالي باب غوارديلو للي هاي وقتي سوقو حما اي توبارني بو كوچرا وونا غيرتي اين ريالك برمليقو سانت كان لغا غادي ايا ولي وحان سوق غادا دونا ويرك امسي لاينويل غريس ياسواريز وحا اي حدا بلابا يان اين اي نغدان ميت اما كوا اي كبخان كوا كسو جيدا maxay sabariyan xulereed kan aan MSG waan soo qaadan doonaa qodobada iyo kuwa kale oo ciyaaro ku sabsan ayaan soo qaadan doonaa caawa warada saaxiib channel ku xusta noos subscribe garay si aad weesh waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadku ugu dambeeyo ciyaaraha haween waxa marada leeyahay saaxiibay meel kasta dunida ka joogtaan ciyaarii baan weegi doonaa iyo kabti karinta ka dhigi doonaa yaani aan weegi doonaa caawa dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ciyaaraha aw odaygiina waa ya odagu waa ku xalina waalay maasiyow gaawd bay yiraahdeen waa greatest of all time xali waa kaayo odagu ya saddexdiisi caruur u dhalayna ay u keereen jaysidiisi Ballon d'Or-ku Ballon d'Or-ki buu ka gudoomay saddex bilood buu dhiibay maxaad kala jeedaa micnaha Ballon d'Or bay u keereen oo Ballon d'Or-ki wakiil xad ugu guuleysanay waa ka isaga qaatay idinkan wuxuu wax laan idin ma dhigaye saddex maan shabaqan wax dhigaya saddex jeer baan kubad shabaqan wax dhigaya idinkan fartidi ka saaraya waa ka yarka ka weyn baa haya ka ku xigana mid baa la siiyay ka ku xigana mid baa la siiyay macnaheedu waxay ka dhigan tahay Lionel Messi isniinti waxaa loo doortay jaysada caanka ee Ballon d'Or jimcihii waxaa loo doortay xiddiga ugu fiican bisha La Liga sabtina waxaa uu dhaliyay hadig markii Barca ay Camp Nou shan gool iyo eber ay ku badiyeen Lionel wuxuu qaatay isbuuc aad iyo aad u qurux badan weli waxaa lagu sheegayaa Messi in ugu yaraan laba hadrig uu La Liga ka dhalinayay sanad kasta tan iyo sanadkii 2010kii oo maxaan u marayna mad qara 2019 baan u marayna kiibaana sii dhamaanaya waxaa lagu leeyahay Messi ugu yaraan laba hadrig ayuu ka dhalinayay La Liga sanad kasta tan iyo sanadii 2010kii waliba ogow Lionel afar hadrig ayuu ka dhaliyay afar hadrig ayuu xilciyareedkan u dhaliyay baa lagu leeyahay ama Lionel Messi sanadka 2019ku afar hadrig buu ka dhaliyay marka hore Seville كادي باتاس كادي بسالتا فيغو مركا نا مايوركا مركا واكا يو اضو وار رحي سنة يايو تضبات كان وحا تضاد غروح بادانو اضو حالي والا غايا باي فانتاستيك بوحا والا قرنا يا ميسي مركو ابال بانيتا كو قولي استو بالان دور مركو غادا لو سيكا عابا ما توركيس مركاس لو سيكا عابا غحاما بابابابا وجرح دا اضو وحالا ما خبا كرايو واركو قومي سالينو عيارا وحا عاوة كميدا نيكي كريس مولي نحا ارسل بادوني سيوال قولي هايو نيكا وحد داما هاقو عيارا يا كوحدا كو بادا عكتا روما لكن بندقي سا كوحدا روما ايا وحا وسوجي تا كوحبا دانو غالا دا يربو اي كميتا اي كوحدا ارسنال لكن حتى اولي غانا سوجيرو تو براها مانشستر وحو لاي هاي ما جيرتو ما ايبيني نو لاي هاي اسمولين او انا ايا دب سو عشد دونا ولاي هاي مركو يمهدي سو دمايستا اي روما لكن hadda waxay warar ku leeyeen Arsenal difaac raadinaysa ayaa liiska ugu jira baa lagu leeyahay ciyaartoyga Roma-da ugu maqan ee Chris Smalling taageerayaasha kubadda cagta waa waalanayaan waali cad bayna maanta dhexda ugu jiraan baraha bulshada waxaa aad iyo aad looga hadlayaa goolkii mucjisada waxa la dhaliyay Luis Suarez waa ay taageerayaasha kubadda cagtu leeyeen qarni kasta mar un bay arkaa qarni kasta mar bay dhif tahay in la arko goolkii xalay Suarez oo kale u dhaliyay dadku qaarna waxay soo jeedinayaan tala ah in casharada iskoolka laga bixiyo lagu daro qaacidadii xalay goolka ku dhaliyay Suarez isagoo sii jeeday cirbta kubadda ku dhufta laakiin waxaan la yaabay kubadda maxaa kor u qaaday cirib waxaan arki jiray hooska dhalaysa arki jiray cirib dhig dhulka lagu dhufanayo ee kor galays maxaa waa Uruguayan horta laacib waa nin horta dibeen la sheegay ninkan Suarez laacib laacib dhaafu wayaan hal ninkan markuu dhalinta yaraa bal u fiirsi markuu ay kas joogay iyo markuu joogay maxaa la ay iyo Liverpool wuxuu dhisabeen jiray xitaa waqtigiisa Barcelona kan aad iyo aad buu qatar badnaa hadda uu leeyahay waa caluuko oo waa cayilay oo waa caluuko uu leeyahay wuxuu dhigay bal fiir ninka kanu runtii ar waxaan isleeyahay hadii ay Barcelona raadiso Suarez oo kale inaan la soo helin ninkan qatar wayaan fantastic ah ya Luis Suarez
ayaana hadda gool ka dhaliyay dhammaan 28 kooxood ee ligu ka hor imaaday. Dhammaantood 28 kooxood gool buu ka dhaliyo. Xalay ciribta uu dhaliyay baraha bulshada waa lagu qeylinayaa. Way dadka leeyihiin ee maxaabaa san sanka daray wayaan bay leeyihiin waxaan waa waalicod bay war wuxuu sida u dhaliyay caadi ma aha kubad cirib lagu baasay aan lagu dhalay waxaan arki jiray hoos ku dhalaysa laakiin cirib korka dhalays maxaawa ayaanu ma haysto cimaamadaas haddaad ku dhagan tahay waa gooni marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin wuxuu xaalay ninkaas sameeyey waa waxaanu caadi ahayn midba wuxuu leeyahay tan waa in casharada iskuulka lagu soo daraa ama waxbarashada lagu soo daraa qaacidada xallinkanu goolka u dhaliyay ayuu leeyahay waa xirfad inabaanu caadi ahayn waa in dhalinta soo baxaysa la baro xirfadii xalay oo kale ayuu leeyahay midka marna qarnigii kastaba mar bay dhacdaa in gool ceenka la dhaliyo mid leeyahay taageera midna wuxuu leeyahay goolkii xalay ee Suarez waa mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa uu weligii aan arkaa Suarez qudhiisa wuxuu yidhi goolkaas wuxuu ahaa kii ugu quruxda badnaan weligii dhaliyaa mid kalena wuxuu leeyahay alla muxuu kalsooni ku tuuray yaa waxaanba ka heli buu leeyahay sida kalsoonida uu ciribta ugu dhuftay ka hor intaanu dhalinba taageerayaashu kubadda cagtu way qeylinayaan qeylo dheer bay qeylinayaan markii Suarez uu isbuucu dhaliyay gool fantastiga sacuudigu baa laysugu tagayaa toddobaadkayada soo aadan oo January waxaa lagu ciyaarayaa koobka afar geesoodka ee u dhexeeya Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo lagu daray kooxda kubadda cagta ee Valencia haddaba sacuudigu waxaa lagu leeyahay sanadahan dambe wuxuu isu qaadanayaa martigelinta ciyaaraha waaweyn ee kubadda cagta barihii ugu dambeeyey sacuudigu wuxuu martiqaadayay ciyaaraha Talyaaniga gaar ahaan Supercup-yada Talyaaniga ayuu barihii ugu dambeeyey martigelinayay sanadii ugu dambeeyo sanadkan wuxuu ku darsanay inuu martiqaado ciyaaraha Supercup-yada ee laga dhigo Isbaanarka waxaan ogeyn in sanadkii hore AC Milan iyo Juventus ay ku ciyaareen ciyaaraha Supercup-ka finaalkiisa Riyad haddana waxaa lagu wadaa lagu leeyahay yaa haddana Juventus iyo Lazio baa lagu wadaa inay 28 December ku ciyaaraan Riyad kulan caalami oo qatar badan oo Supercup-a ah marka Sacuudigu wuxuu bariyahan u qaadanayaa lagu leeyahay kulamada caalamiga ah waxaana ciyaarahaas lagu ciyaari doonaa King Abdullah Sports City Jeddah Saudi Arabia ogowna ciyaaraha waxay bilaaban doonaan Supercup Spain sanadkan laga bedelay sidii hore oo afar geysood ah waxaa laga dhigay sida kan in laba la isu arko kadibna labadii soo baxda finalka isku arkaan January 8 waxaa ciyaaraya Valencia Real Madrid semifinalka halka January 9 ay ciyaarayaan Barcelona Atletico Madrid semifinalka labada kii soo baxa finalku January 12 baa lagu ciyaaraya Supercup-ka finalkiisa King Abdullah Sports City garoonka weyn ee Saudi Arabia marka waa Barca iyo Atletico isku beegay kii soo baxa iyo Valencia Real Madrid kii soo baxa finalku waxay ciyaarayaan 12ka January marka Saudigu wuxuu kulansanayaa lagu leeyahay kulamada caalamiga ee kubadda cagta Patrick Vieira wuxuu qirtay inuusan iska dhagatiri karin haddii Arsenal ay soo dalbataa xilli ay wararku sheegayaan Arsenal tababare inay raadinayso Patrick Vieira uu ka mid yahay ragga la raadinayo ayaa Patrick Vieira wuxuu cadeynayaa inuusan iska dhagatiri karin haddii kooxdiisii hore Arsenal isagu ay soo dalbataa waa nin weyn oo Arsenal garanaya jaceyl u haya dhig Arsenal uu ku jiro ninka ceenka oo kalabaana Arsenal garanaya lagu leeyahay loo dhiibo maxay la isagu Arsenal u soo ciyaari jiray waqti dheer ba kaptan buu ahaa Arsenal markuu waa in loo dhiibaa nin dhowdhowri kara nin toosisin kara nin dhiig u hurayo nin dhiigiisa u gubanayo Vieira waa ninka kaa maxay ila kaptan buu ku socda kooxdan u soo ahaa wuxuu leeyahay Arsenal waa meesha aan soo joogay 9 sano marka iska ma dhagaytiri karo leeyahay inkastoo aan haysto shaqo kooxdanay soo leeyahay balse Arsenal maadaama 9 sano aan soo joogay shaqada iska ma dhigatiri karo dhagaytiri karo leeyahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay anigu Arsenal waan doonayaa hadii ay isoo dalbadaan war ayaa waxay leeyihiin Real Madrid wili kamaan u harin Pogba oo way bugbayinayaan war wariyaha Real Manchester maxaad bugbu ugu baahantiin sheega nimanka xal banoos ciyaari baa tii haddu bugbu ma saxum ciyaari kartin Pogba haduu yibaado saas uma ciyaari kartin Allah maxay ku fantastigiin wara tumine ya Marlo la ya ka war tumine iyo ya Fredki Flopka hata xal turturiyeen arriyo nimanka iyo Manchester Bayern no Manchester Ahmed Bayle la ka war ya United la ka United la ilaada bari isku dhumay la ka hada bari ma ruuxaysan mudda bari aan war raaxaysanaysa Manchester United baa ilaada bari dhumaysa marka baa la naadinayaa laakiin hadda cumadida lama haysan karo marka maxaa looga baahayaa bugba ii sheega waa idinka bugba ceshanaya waa iska daaya midkaas khoor tag tagaya habeenka dhan ee habeenka dhan gaardinaya sida nin kibir badan oo kale u gaardinaya habeenka dhanba gafuurku taagaya habeenka lama baahanaya qaylmaha yar ee Fredka iyo laga yaabay yahay ba Tominay guba laakiin Madrid waxay warar ku leeyeen waxay warar ku sheegayaan ni Dorian Gareth Bale iyo James Rodriguez oo la isku daray inay ku bedeshaan ciyaartoga Paul Pogba oo ah nin qad dhexu Faransiis oo 60 jira marka Real labada ciyaartoga ku doonayaan bal u leeyeen ninkan wali kamaan u harin ninkan rabitaankiisa Pep Guardiola out baa la leeyahay war isaga tag wadna qasaarisay waxaan wax tarin baa la leeyahay taageerayaasha Man City oo ku kacay Pep Guardiola qaar baa waxay leeyihiin war isaga laba kooxda Barcelona wax aad tarin sama lahane midna waxa uu leeyahay oo kamida taageerayaasha City yaa
war mar kalena arka mara waxa City ku dhacay iyo Pep Guardiola naga tagsiday waxa tiri samala mid kalena wuxuu leeyahay way cadahay buu leeyahay Pep Guardiola inaanu sameyn karin waxna marka lacag aan la siinin yaani sanadkii la soo dhaafay Pep Guardiola ciyaartoy baan soo iibsan marka Rodrigo laga tago rag difaac maan soo iibsanin wuxuu leeyahay ninka kanu Pep Guardiola waa la arkay buu leeyahay inuu lacag laan wax sameyn karin macna lacag loo Pep Guardiola tobarinis lacag la wado mooyaane lacag laan wax ma qabsan kari kulan yaani ma han tobar ismaareyn kara bila lacag ah lacag laan inuu kooxdu toosan karo ya difaaca kama hada fiir horo wal difaac sanadkan difaac soo gaadin waa wararsan yahay macna marka taayash waxay leeyin way cadahay ninkan Guardiola la yiraahdo inaanu koox wadi karin iyadoo lacag badan lagu fardhiyeen marka lacag leen ninkan to wadamo yaani lacag uu ku shaqey kareeyo yaani lacag ayaa guuluhu ku gaaray ma lacag laan ninkan ma guuleysan karo bay leeyin marka ninki Guardiola aha waa lan cayo waxa leey war meesha saga tag waxa aan tarin kadib markii City 14 dhibcood laga sarmaray oguna ma dhicin taariikhda Premier League koox 14 dhibcood laga sarmaray soo laabato Real Premier League qaaday marka waxay leeyeen ebel bal lacag leed wax ku aheeda lacag hadaan lagu siin inaa tagtaagaysa iska baxbay leeyeen tobar iyo Mujan laga raacday kofaga waxay war ku leeyeen Arsenal uu shaqo haya si uu noqdo tobar uu cusub ayaa leeyahay maadaama shaqlaan oo isagu ay haysto laakiin Pep Guardiola baan isagu wax ka eegayna arimihiisa waxa uu leeyahay Pep Guardiola wuxuu ku jiraa maalmo aad u mugdi ah ayuu galay baa leeyahay Pep Guardiola waxay Guardiola war ku leeyeen waxa uu ku jiraa waqtigiisa ugu xumaa ee tobarnimo kadib markii 32 dhibcood bis uu ka helay 16 ciyaarood ee furitaanka horyaalka waa rikoorkiisa ugu xumaa waqtigiisa Barcelona kuma dhicin waxan waqtigiisa Bayern Munich kuma dhicin waxa kan in 16 kulan marka la ciyaaro 32 dhibcood uu haysto waa dhibci ugu hooseeya uu leeyahay Pep Guardiola waqtigiisa ciyaaraha kubadda cagta oo ugu sanadka waa yaabay yahay 14 dhibcood baa laga saramaray hadaba hadal uu yiri baa wuxuu cadeynayaa City sanadkan Premier League ay iska dhiibtay muxuu yiri ma taqaan xal Guardiola markii ciyaartu soo dhamaatay wuxuu yiri waa iska caadi yaa waa iska waa wax caadi ah inaadan Premier League ku guuleysan sanad kasta yaani sanad kasta Premier League inaad ku guuleysan waa wax iska caadi u leeyahay macna laba sanad soo qaadnay sanad hadii laga qaado caadi weeyaan buu leeyahay macna mar Guardiola waa isdhiibay isdhiib shaqo meel rabtidee meelaad indhaha taagtaagaysa maadaa shaqo raba ilmaha yariska ku soo garaaca Wolfisa ku soo garaaci Norwich ku garaacayso Newcastle ku wareerinayso United ay kugu imaanayso ku garaacayso Liverpool dhagaha ka jafaysa maxaa taraysaa shaqo meel rabtaan iyo Guardiola shaqo meel rabtid haa meel lagu soo maray waa kibirtay laba saxiir baad qaad buu maxaa tiri anigu magwaay muu baahni company iska bax magwaay uma baahni sidan baan ku ciyaaraya haa anigu sidan baan ku ciyaaraya Jab Stones Jab Laporte Jab Sari Jabkan kan Jab var ugu dar banaanka 14 dhibcood adaa shuqul shuquleeyo adaa wax kale iska dhigaye Pep Guardiola oo dulqaado aan oo yee albaabka yixira City iyo Guardiola sida baahisato wuxuu leeyahay sanad kasta macquul ma aan buu leeyahay inaad ku guuleysato Premier League kan waa galbada wayan oo weerka Barca MC waxa uu hadda bilaabaya baa lagu leeyahay in ay noqdaan mid ka mid ah weerarada looga cabsi qabo kubadda cagta yaani MSC waxay bilaabayaan baa lagu leeyahay in ay difaaciida ka soo horjeeda ay cabsi geliyaan haa MSC wala tilga cabsi jiray haddana MSC midaas bay bilaabayaan baa lagu leeyahay kuwa ka soo horjeeda inay cabsi geliyaan oo maxaa dhacay xalay Gareth Bale iyo gol fantastic ah Lionel ayaa saddex fantastic dhaliyay xitaa Suarez gol fantastic buu dhaliyay saddexduba xalay gol bay wada dhaliyeen ogowna waa markii saddexaad oo saddexdooda oo wada ciyaaraya habeenku iyagoo gol wada dhaliyay garoonka baxaan horena waxay staan ugu sameeyeen kulankii xalay kulankii Eibar iyo kuwi Borussia Dortmund oo ay saddexdaas ciyaarood ay waxay ahayd saddexda jeer ay Lionel Messi Suarez iyo Griezmann ay gol wada dhaliyeen iyagoo gol wada dhaliyay habeenka garoonka baxaan oo imisa gol bay haystaan Messi xilli ciyaareedku waxay haystaan 5-20 gol oo ay Barca u dhaliyeen 42 ciyaarood oo ay u ciyaareen La Liga xilli ciyaareedkan 5-10 gool oo La Liga 4-10 ku ciyaarood yaani waxa lagu leeyahay meesha ku celiyay Barcelona waxa MSC waxa lagu leeyahay 5-20 kamida goolasha Barcelona 4-10 gool Barcelona Liga xilli ciyaareedkan ka dhalisay 5-20 kamida waxa dhaliyay MSC Griezmann baan hore u cadeeyo in saddexdoodu ay si tartiib isula qabsanayaan koorkoor waa ka dhamaaday saddexdan inoo baryaan way wada ciyaarayaan Valverde wuxuu leeyahay goolka fantastic Suarez uu xali dhaliyay waxaan mar u maleeyay wariin uu baas ahaa waxaan u maleeyay uu leeyahay baas inuu ahaabaan maleeyay runtii wuxuu ahaa wariin gool inaba aanu caadeen oo cajiiba ladies waxay ku dhawdahay inay kamid noqoto kooxaha iska leedahay koox PSG ama Qatar Sport Investment kuwa qadar maalgeliyayaasha reer qadar ee iska le PSG ba hadal inuu ku dhawba lagu leeyahay iibsada kooxda kubadda cagta ladies marka kooxda ladies waxay kamid noqon doontaa mataanta PSG waxay PSG ba madaxdu ugu sareysa waxay gadan doonaan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ladies ee ka dhisan England oo waxay kamid noqonayaan kooxaha hoos yimaada kooxdan carbeed hadiiba sitay leedahay reer Imaaraati ah kooxo badan oo si toos imaada kuwan waa reer qadar kooxo badan oo PSG iyagu hoos imaada bay sameynayaan ladies baan ku jirtaa taas tagan oo xilli ciyaareedkan laba gol ayuu caawiyay xilli ciyaareedkan La Liga
gool ayuu barsha waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka markii labaad ayuu gool caawiyay la liiga lagu leeyahay wuxuu ka fiican yahay uu leeyahay ciyaariyahanow weyn oo horyaalada qaarada inuu ka ciyaara ha caawo marada ceeb baa ka dhacaysa ciyaartoy waaweyn ha laba gool buu caawiyay baa uu leeyahay horyaalka xilli ciyaareedka ninka lagu magacaabo Ter Stegen taas waxay ka dhigan tahay inuu ka caawin badan yahay xilli ciyaareedkan horyaaladooda marka la fiiriyo Ronaldo oo hal gool bis caawiyay Eden Hazard oo hal gool caawiyay Ozil oo hal gool caawiyay laakiin gool hayaha ayaa ka caawin badan weeriyahanada ama ragga ugu khatarsan badan kubadda cagta ee Yurub gool hayaa ka caawin badan oo Ter Stegen laba gool buu haystaa kuwaar min hal caawin bay haystaan mar waa dhacdo caawa ciyaarahiina waa naga intaan nabadgelyo.